kulantaha boonda wadayaal ila haantiin ba meel kasta waad ku sugan tiin kuna soo dhawaada wararka ugu doorka roon guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamka oo hadahan oo kale idin ka yimaada xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa Cabdijabaar Maxamed Xuseen ayaan ahay aniga ayaan idin warami doonaa ku soo dhawaada wararka ugu doorka roon guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamka aan ku bilaabay xuska maalinta qaran ee 18ka May oo ku beegan 37 sano kadib maalintii Soomaaliland ay qaranimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale isla markaasina ay Soomaaliland gooni isu taagtay ayaa maalinta dabaaldegeeda waxaa Soomaaliland si weyn loogu dareemayaa in shacabka iyo sidoo kale dowladduba ay si weyn ugu diyaar garoobeen fagaarayaasha waaweyn ee Soomaaliland ayaana maalintaasi si weyn loogu xusi doonaa shacabka Soomaaliland ayaa guddida qaran ee madaxweyne Biixi uu magacaabay dabaaldegga maalintaasi waxay ugu baaqeen inay si weyn u soo baxaan maadaama maalintaasi ay tahay maalin ay shacabka Soomaaliland wada leeyihiin isla markaasina ay muujiyaan farxaddooda iyo dabaaldegyadooda suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliland ayaana laga dareemayaa soo dhawaanshaha maalintan iyo sidoo kale sida ay shacabku ugu diyaarsan yihiin iyadoona calaamaanta iyo astaamaha kale ee Soomaaliland ay astaanta u ah lagu iibinayo shaaricida waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Soomaaliland haddaba guddida qabanqaabada maalintaasi oo maanta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen maalintani ay tahay maalin shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale qaranimada Soomaaliland ba ku suntan shacabka ayaana ugu baaqeen in maalintaasi ay weyneeyaan maadaama aanay ahayn maalin la kala leeyahay xaaladda caafimaad ee ganacsada ee muuse caamir oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Buurama ayaa ka soo reynaysa amaba soo wanaagsanaanaysa kadib markii maanta uu toogtay mid ka mid ah shaqaalihiisa xilli uu ganacsaduhu ku sugnaa mid ka mid ah meheradaha uu ku leeyahay magaalada Buurama ganacsadahan oo caan ka ah magaalada Buurama isla markaasina ganacsiyo waaweyn ku leh ayaa xaaladiisa caafimaad saaka ay shacabku ku waabaristeen warar sheegaya in uu rasaaseeyey mid ka mid ah shaqaalihiisa isla markaasina loola cararay cisbitaalka adal ee magaalada Buurama si xaaladda caafimaad ee ganacsadaha loola tacaalo maamulka gobolka awdal laamaha ammaanka iyo sidoo kale inta badan dadka magaalada Buurama ayaa isku xoomay amaba tegey cisbitaalka adal ee magaalada Buurama si ay uga war helaan xaaladda caafimaad ee ganacsadaha dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladda caafimaad ee ganacsadaha oo warbaahinta la hadlay waxay shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale shacabka Buuramaba ay ugu baaqeen inay istajiyaan xaaladda caafimaad ee ganacsaduhuna ay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan hay-adda Amnesty International waxa ay ku eedeysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu inay dambiyo dagaal ka geysteen gudaha Soomaaliya xilli ay weerar fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa 24 qof oo 13 ka mid ah ay caruur yihiin ku laayay gudaha Soomaaliya xilli ay caawinayeen weeraro ay ciidamada Soomaaliya fulinayeen isla markaasina ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay dusha kala socdeen hay-adda Amnesty International oo ah hay-ad u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay arrintani geysteen waxaana ay sidoo kale sheegtay in baaritaan rasmi ah arrintani la gelin doono maadaama uu sida ay hay-addu sheegtay dadkaasi diyaaraduhu ay laayeen ama ay duqeeyeen inay ka soo jeedaan qabiilada amaba dadka Soomaaliya gudaheeda marka la joogo lagu takooro sida hay-addu sheegtay hay-addu waxay sheegtay in arrintani baaritaan rasmiya la gelin doono iyadoona dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ugu baaqday in arrintani ayna qaybtooda ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan haddii waxay sheegtay hay-adda Amnesty International arrintani ay ku caddaato dowladda Turkiga in tallaabo laga qaadi doono diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa waxay sheegtay in mid ka mid ah diyaaradaheeda oo ka soo kacday magaalada Hawassa kuna socotay caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa in uu dab ka kacay xilli ay hawada ku jirtay diyaaradda Ethiopian Airlines waxay sheegtay in si nabadqaba lagu gaadhsiiyey magaalada Addis Ababa rakaabkaasi diyaaradda la socday isla markaasina aanay jirin wax khasaara oo arrintaasi ka dhashay hase yeeshee diyaaraddu maamulka diyaaraddu waxay xuseen in baaritaan rasmiya ay gelin doonaan waxaa sababay in dab uu ka kaco diyaaradda oo ku jirta hawada sanadka 2024 waxaa si weyn aad moodaa inuu soo badanayo
shilalka diyaaradaha iyo sidoo kale arinta khatarta la xiriirta diyaaradaha xilli ay hawada ku jiraan dawladayaal ilaa iyo hadda halkan naga socotaan waa xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa qodobada ugu doorka roon wararkan dunida iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida idinka haynana intaasi ayaa ugu waaweyn intaan ku kulmi doono warkan iyo kala waxaan kaydinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.